بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا ونكسي صاحب يا الملك سوى ديوكتان يوسف البنوم غليسان حد كسو دواتان برامج كفلنقيت السياسة دا وحلية دا نوكالي ستة وساعة دوغة دي ستان ورباين تستي قد بضان اذن كوكوس وقد بدون تضبعت كان دي ورب قدر انه حقيب كان نقونا يا ضد شعبي واسكر وكوكوري وذي ويرر كد عايز جوز كالقابة مقالة دا مقدشو وخفاها فاهين الديرة دا يعني انك قصو قد بدون صاحب يا الوقت كل جيسد دونتان الله اون حريستي عبدي مريد ديري oo loo aqoon jiray ajakis oo todobaadkan ku geeriyooday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Majaajilistaas iyo sidoo kale taariikh kooban oo aan idin kaga diyaarinay ayaad ku dhageysan doontaan barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda haddii uu rabo qadaro. Qodobada kale aan idin kugu soo gudbin doonaa haddii uu rabo qadaro waxaa qayb ka noqonaya wasiirkii wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale doorashada Soomaaliland oo ka hadlayna barnaamijka ayaad ku dhageysan doontaan oo aan idin kugu soo gudbin doonaa kadib markii la doortay oo waliba uu ka mid noqday senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee gobollada waqooyi. Qodobada kale aan kugu heyno falanqaynta siyaasadda waxaa qayb ka noqonaya saaxiib yar oo ku dhageysan doontaan madaxweyne Dani oo garowga kulan kula qaatay safiirka UK ee Soomaaliya oo isagu kala hadlay arrimaha doorashooyinka ee saddexda gobol ka dhacaya ama saddexda degmo ee Eyl Ofeel iyo sidoo kale qarro ka dhacaya iyo waxyaabaha ay ka yiraahdeen doorashada guud ee Soomaaliya ee barnaamijka ku dhageysan doontaan oo aan idinku soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idinku waynaa barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda oo aan idin qarinayo waxaa farsameynaya oo weliba dhanka kaamerada ka hagay saaxiibkay mahadaarkay aniga guuxa ayaa soo saaray halkan idin kala socodsiinaya. Waxaynu ku bilaabaynaa saaxiibyaal magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo sidoo kale weerar dad shacab ah iyo askari ku dhinteen oo halkaasi ka dhacay toddobaadkan aynu ku guda jirno. Weerarkaas waxaa lala beegsaday isgoyska ceelgaabta gaar ahaana xarunta laga galo madaxtooyada Soomaaliya waxaana ku geeriyooday dad shacaba oo ay ku jirto hooyo laba caruur haysatay iyo askar. Afhayeenka ciidanka booliiska Cabdifataax Aadan Xasan ayaa halkaasi tegay oo warbaahinta uga warramay waxaana uu sheegay in dhaawacyadu laga yaabo in halkaasi ay kasii bataan ama dhimashadu ay raadeen halka dhaawacyadan isla sidaasi oo kale iyagana uu sheegay cisbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho ayuu sheegay inay kormeereen isla markaana ay tageen xaaladooda caafimaad dadkii la geeyana ay soo hagaagayso. Waxaa dhinaca kale uu ka warbixinayaa tirada guud ee dadka ku dhintay weerarkaas iyo inta ku dhimatay. bismillahi raxmaani raxiim inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun. waxaan leenahay intii ku dhimatay allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna allah bogsiiyo. waxaa saaka aroortii abaaro 4:49 qarax gaari ka dhacay isgooyska ceelgaabta gaar ahaan barta lagu jeekimo baabuurta aada dhanka madaxtooyada iyo hoteelada ka agdhow. baabuurtaas xilligii ay u diyaar garoobayeen in la jeekimo ayaa waxaa soo dhex galay gaari karoon ah oo uu watay nin naftii haliga ah. gaarigii ayaa ku qarxay barta wuxuuna dhibaateeyey habaha ugu darnaatee hooyo sidata laba caruura midna 3 jir yahay midna 4 jir yahay oo baabuur ay wada saarnaayeen ku wada bas beelay hooyadii iyo labada caruurtaaba. dhimashada guud waxay leegtahay 8 qofood, 7 qofood oo rayid ah iyo qof ka mid ah ama askari ka mid ah taraafikada booliiska Soomaaliyeed oo isagana u taagnaa jagboyntiga inuu kala hago baabuurta soo gashay iyo midka ka baxa. dhaawacun wuxuu gaarayaa 9 qofood. waxaa jiri kara dad ay la carareen eheladooda ama baabuurtii ka agdhowed xilliga uu qaraxa dhacay, laakiin inta booliiska Soomaalida uu goobta ugu yimid oo xaqiijiyey waa 9 qof. waxaana xiriir la sameynay isbitaalada oo ayagana noo soo gudbin doona goor dhow ribootka isagoo dhammaystiranna dib ayaa idinka soo siin doonaa. toddobaadkan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa lagu aasay gaar ahaana iskool Bluesia allaha u naxariistee Cabdi Muriid Dheere oo loo aqoon jiray ajakis oo muddo 3 maalin ama 4 maalin ku xanuunsanaa isla xarun caafimaad oo ku taalla magaalada caasimada ah ee Muqdisho. allaha u naxariistee Cabdi Muriid ayaa ka mid ahaa majaajilistayaasha Soomaaliyeed ee dadka inta badan ka qoslin jiray xaalado adag oo dalkan uu soo marayna markaasi kula soo maray. warbixintan ayaan idin kaga diyaarinay. allahu akbar. deeqa yurub wallahi middelkaa ma joogo. waxaadi ku eeg yurub wallahi ma laga helaayo. america wax ku eeg waa ka waayi wallahi. inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. dhammaan qoysaskii iyo eheladii uu ka geeriyooday Cabdi Muriid Dheere ajakis samir iyo iimaan allaha ka siiyo, isagana qabrigiisa allaha oga dhigo midkii uu ku kheyray, isla markaana kitaabkiisa gacanta midig laga siiyey.
baahi beerka ay balbalooyaa hadda buruntika ay soo dhigaa baariga hadda buruntika ay dhigaa baariga in hadda magaloor dar midkii weey markii uu sanadan galaa abdi muriid dheere ajakis waxa uu ahaa jilcaan ka ah geega Soomaaliya waxa uu ku caanbaxay turjumaada aflaanta hindiga waxa uu lahaa cod ilaa iyo shan ruux oo ku turjumi karo ama uu ku matali karo waxa uu hindisay riwaayado isugu jiray wacyigelin iyo kuwo kale aboodsan hadii uu qaafo oo baladka ligu deeyo laa ilaaha illallah waxa sidaasi oo kale uu ka qayb qaatay in aflaanta dhinaca hindiga ay ku biiraan dhalinyaro dhowr ahaa oo shaqo la'aan ku ahaa gudaha Soomaaliya ajakis waxa uu sidoo kale qayb ka ahaa dadka sida weyn looga jecel yahay geega Soomaaliya marka loo eego soo bandhigida riwaayadaha iyo turjumaada aflaanta waxa uu qayb ka ahaa howlwadeenada warbaahinta ka howlgasha gudaha dalka abdi muriid dheere ajakis waxaa sidoo kale lagu xasuustaa sheekooyin ay wada jecel yihiin dhammaan ummadda soomaaliyeed meeshaan rabnaa haddana filinka inaan ku duubno sidoo kale waxa uu riwaayado la keenay allaha u naxariistay dadkii isaga ka horgeeriyooday ee kala ahaa marshaale aw kuku iyo kuwo kale oo dhowr ah oo iyagana markaasi qayb ka ahaa dadka riwaayadaha ay ka soo maaxatay quluubtooda dhinaca kale waxa uu sidaasi oo kale riwaayado la keenay dadka xilligaasi ku jiray turjumaada aflaanta sidoo kalena leh hal abuuro kala duwan oo ay ka mid yihiin maka xaaji banaadir nimc heebe jk iyo weliba inta kale ee aflaanta ku jirta riwaayadan magaceedu waxaa la dhahaa shuruud iyo shukaanse waa fikraddii jawaahir xuseen isku dubaridkii cabdimuriid dheer ajakis magaca ajakis marka loo eego waa ay tahay dadka soomaaliyeed ee aan aqoon ama aqoonta u lahayn inta badan waxa uu ahaa midka ka qusliya dadka waaweyn iyo dhalinyarada gaar ahaan dadka xiiseeya daawashada aflaanta sida filimada iyo kuwa kale sanadihii dambe ajakis waxa uu ahaa mid la midoobay dadka ka howlgala warbaahinta gudaha waxaana uu qayb ka ahaa howlwadeenada tv-ga universal oo barnaamijyo dadka inta badan ay xiiseeyaan uu ku soo kordhiyey waxaana ka mid ahaa barnaamijka uu ku caanbaxay ee masraxa furan calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatuh mar saddexaad iskuna kanafiira ka dhawaaya xaaladda walfaya minkiima joogta aanu biixadna weydiis waxaana ka qayb gelayay dad aad u fara badan oo xiiseynayay daawashadiisa iyo sidoo kale ka qoslinta boqolaalka kun ee soomaalida geeridu waa xaq qof walba ayay taabanaysaa walaalkeenna ajakis waxaa maalmihii ugu dambeeyey uu ku xanuunsanayay mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaalla magaalada caasimadda ah ee muqdisho waxaa sidaasi oo kale baraha bulshada saacado kooban laysla dhexmaray in uu geeriyooday jilaa cabdi muriid dheere ajakis hase yeeshee wararkaas waxaa beeniyey wiil uu dhalay oo xilligaas la joogay aabbihii isla sidaasi oo kale maalin kadib cabdi muriid dheere ajakis ayaa geeridiisa la shaaciyey iyadoona xilligan uu aaday gurigiisa dhabta ah ee aan soo laabashada lahayn guud ahaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaana ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday cabdi muriid dheere ajakis oo qayb weyn ka soo qaatay dhisidda dalkeenna waxaan leenahay samir iyo iimaan allaha idinka siiyo jilaa cabdi muriid dheere oo loo yaqaanay ajakis innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun doorashooyinka somaliland ayaa lagu qabtay toddobaadkan magaalada caasimadda ah ee muqdisho iyadoona xubno 11 qof ka kooban ay ku soo baxeen 11 kursi ayay ahaayeen kuraasta loo tartamayay oo markaasi somaliland ama gaar ahaan gobollada waqooyi iyagu ka soo jeeday xerada efesyoon ee magaalada muqdisho ayaa lagu doortay maalinta koowaad ee doorashada waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo guddoomiyihii hore ama guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya markii doorashada ay soo gabagabowday kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka soomaaliya cusmaan abuukar dube oo sheegay inuu ku faraxsan yahay kabin doqoshada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya waxaana dhinaca kale uu sheegay inuu u shaqeyn doono ummadda soomaaliyeed ee kala taagan ee somaliland iyo soomaaliya waxaana dhinaca kale uu sidaas oo kale sheega mubashaaciyey in ummadda soomaaliyeed dhib walba ay ku jirto uu kula qayb qaadan doono bismillaahi raxmaan raxiim waxa aynu joognaa taliska afisyoni xerada ciidanka cirka waxaa maanta soo gebagabooday halkan ku soo gebagabooday
doorashadii aqalka sare ee Soomaaliland aan ka qayb ahaa waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqday senatarrada 12-ka ah ee ku guuleystay tartankii maanta ee qaybtii hore ee 6-dii hore ku soo baxay waxaan rabaa halkan marka koowaad inaan uga mahadceliyo odayaashii dhaqanka oqaashii iyo ergooyinkii doortay sida sharafta iyo karaamada iyo ixtiraamka leh ee qiimaha leh ayuu doortay halkan waan uga mahadcelinayaa waxaan kale u mahadcelinayaa guddida doorashooyinka ee heer federaal iyo sid oo iyaguna runtii qabtay shaqo aad iyo aad u qurux badan waxaan kale u mahadcelinayaa ciidamada amniga oo amniga sugayay waxaan u mahadcelinayaa baxda saxaafadda waxaan u mahadcelinayaa goobjoogayaasha waxaan u mahadcelinayaa taageerayaashaydii ee ogeydeen ee faraha badnaa ee meel kasta joogay oo ay ugu kow ka tahay baxda saxaafaddu aad iyo aad baan u salaamayaa uguna mahadcelinayaa intaa kadib habeenno badan aan soo jeednay sida caadad ahayd maalmo badan aan soconaynay kambeyn adag adag runtii oo aad u adag hadda aan idinla hadlayo laba habeen iyo laba maalmood waan soo jeeday waana ka garan kartaan inuu siduu wadakaa tartanku kaasaanu ka soo baxnay halka laga yaabo senatarada qaar iyagoo mushaharad iyo malxiis ah inay soo baxeen annagu habeenno iyo maalmay nagu qaadatay runtiina saasay dalku u baahan yahay dalku wuxuu u baahan yahay inuu u guuro dimuqraadiyad iyo doorasho ay dadka la matelayaa ku kala saaraan qofka u shaqaynaya iyo ay leeyihiin shaqadaa noo qabo runtii waxaan isleeyahay waa tusaale fiican tusaale fiican ba halkan ka dhacay waa arkayseen tartamadu siday u adkaayeen waxaan kusoo gebagabaynayaa waxaan halkan mar kale uga mahadcelinayaa dadkii doortay sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa intii aanu dooran iyaguna doortay walaalkay waxaan kale u mahadcelinayaa walaalkay cabdikariin oo isaguna doorashada ka qayb galay oo si hufan oo qurux badan oo sharaf leh u kambeyn gareeyey uga qayb qaatay iguna hambaliyey isagana waan u mahadcelinayaa sharaxii ila tartamayey ee sida adag ila tartamay markaad guul keento qofna guushaada wuu kiciyaayo de uu ka qayb qaataa qofna luguhu ku qabtaa libaaxa bahalka la yidhahdo waxaa la yidhi nin ganay iyo nin galaday labadaba waa ogyahay libaaxu ninka gana ee falaaro ku dhufta iyo ninka galada ee badbaadiya labadaba waa ogyahay sidaasoo kale maanta qofkii wax taray iyo kii wax yeelay labadaba waan ogahay laakiin waxba uma qabo aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa guul dalkeennay doorashadani guul u tahay waa waddadii aynu ku gaari lahayn dimuqraadiyad dhammaystiran halkaa laga wado nabadgelyada dowladnimada sharciga isdoorashada iyo inaynu ka gudubno xaaladan doorashada aynu u gudubno dhisme dowlad qurux badan ayaynu ka shaqayn doonaa waxaan ballan qaadayaa 4 sannadood ee lay doortay aqalka sare inaan shacabka Soomaaliyeed ugu adeego si hufan oo qurux badan oo daacadnimo ah oo kalgacal iyo naxariis iyo damiir leh oo aan la qaybsado duruuf kasta oo aan kala qayb qaato xaalad kasta oo aan ugu adeego si ifkana aan u guto waajibkayga aakhirana aan abaal ugaga helo iyo janno waxaan kaloo u adeegi doonaa degaamada layga soo doortay Soomaaliland gobollada waqooyi weeye hadda baarlamaankoodii hadda kay doortay waxay leeyihiin duruufo u khaasa oo u baahan xildhibaanada iyo senatarada madelaya inay ka shaqeeyaan waa waajib iyadana waa ka shaqeynaya umusha u dana ayaa ilmahana u dana ta qaranka iyo ta Soomaaliland way isku mataasan yihiin waan ka shaqeyn doonaa si wada jir aan uga shaqeyn doonaa waxaan ka shaqeyn doonaa wadahadallada wanaagga isu soo jiidka ummadda Soomaaliyeed isu soo dunkeeda iyo inuu qarankani noqdo qaran qurux badan oo adduunyada la jaanqaada aad baa u mahadsantay garowe markaan aan eegno madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa magaalada garowe ee caasimada dowlad goboleedkaasi Puntland waxa uu ku qaabilay safiirka UK ee Soomaaliya Marwo Kante Foster oo qayb ka ahaa wafdi beesha caalamka ka socday oo halkaasi gaaray waxa ay kala hadleen oo weliba labada dhinacba way ka wada hadleen doorashooyinka Soomaaliya gaar ahaana doorashada 3 degmo ee Puntland ka dhacaysa ee qofka iyo codka ah markaasi deegaanada ay ka dhacayna ay kala yihiin qardho ufayn iyo sidoo kale ayl oo isla maamulkaasi Puntland ka tirsan kulanka markii uu soo gabagabeeyey kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Saciid Cabdullaahi Dani oo ka warbixiyay waxyaabihii ay ka wada hadleen safiirka UK ee Soomaaliya Marwo Kante Foster waxaa maanta nagu soo booqday ambassador Kate garowe iyada iyo wafdi la socday waan ku faraxsannahay runtii safarkeeda ugu horreeya inay garowe ku timaado
fursad ayay noo ahayd iyada iyo waftigeeda inaan ka wada sheekaysano dhammaan xaaladaha dalka, gaar ahaan Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya intaba. Runtii wada hadallo aad u wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaya ayay ahayd, oo lana yeelan doonto qaybaha kaleeto ee Puntland ka mid a, sida guddiga doorashooyinka iyo axsaabta ururada siyaasadda iyo guud ahaan horumarka ka socda dhinaca Puntland ee dhinaca horumarka developmentiga iyo arrimaha siyaasadda iyo democratizationka, iyo guud ahaan doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii UK. Waxaan kaloo uga mahadcelinay qorshayaashii ballaarnaa ee muddada dheer ay ka caawinaysay Puntland iyadoo ay soo maraysay hay-adaha kaleeto ee ka howlgala halka iyo qaybaha iyada runtii muhiimka u ah sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo dhinaca democratizationka. Waan uga mahadcelinaynaa safarkeedaas. Waan rajaynaynaa inay safarada dambe ay kusoo noqon doonaan waxyaabo badan oo u ah guud ahaan dalka Soomaaliya dan iyo gaar ahaan Puntland baan ka wada hadli doonno. Waxaan runtii aad ugala hadalnay sidii dhaqaalaha loo kobcin lahaa, maalgashiga wadamada adduunka gaar ahaan Ingiriiska ay u imaan lahaayeen, marxaladan dalka Soomaaliya loogu abuuri lahaa si deganaanshuhu uu si hirgalo in dhaqaalaha la kobciyo, shaqo abuur la sameeyo, deganaanshaha iyo nabadgelyada aan ka shaqeyno, iyo guud ahaan Soomaaliya intaba iyo arrimaha taagan siyaasadana xal waara looga gaari lahaa. Waa mahadsan tahay Ambassador Walker. Markan koonfur galbeed aan eegi doonaa, madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya Cabdicaziis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa digreeto kasoo baxday xafiiskiisa. Waxaa lagu magacaabay xubno ka kooban 7 xubnood oo ah guddiga adeega garsoorka deegaanada dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed. Dhinaca kalena waxaa lagu magacaabay warqadan kasoo baxday isla madaxweynaha gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Bayb. Labadaasi warqadood oo kasoo kala baxday xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedkaasi Maxamed Cali Ibraahim Bandhabo. bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 25 Sebtembar 2020, ujeedo magacaabid gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Bay, xeer madaxweyne tira nambarkiisu yahay eber 57, 25 Sebtembar kuna saabsan magacaabid gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Bay ee dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka koonfur galbeed qodobkiisa 48-aad farqadiisii koowaad, markuu dhagaystay tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanaha jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisii koowaad magacaabid gudoomiye. Laga bilaabo maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 25 Sebtembar 2020, wuxuu madaxweynaha koonfur galbeed Cabdicaziis Xasan Maxamed lafdigareen uu u magacaabay mudane Isxaaq Maxamed Isxaaq inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Bay. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya mudane Cabdicaziis Xasan Maxamed lafdigareen uuna saxiixay. Dhanka kale, madaxweyne Cabdicaziis oo ah madaxweynaha koonfur galbeed ayaa soo saaray xeer kale oo ku saabsan magacaabid guddiga adeega garsoorka ee dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya oo runtii baahi badan ay u qabeen dadka dega deegaanada koonfur galbeed. Xeer madaxweyne tira nambarkeedu yahay eber 58, 25 Sebtembar 2020, kuna saabsan magacaabid guddiga adeega garsoorka dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha koonfur galbeed markuu arkay dastuurka dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48-aad farqadiisii koowaad, qodobka 70-aad farqadiisii labaad, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya, wuxuu soo saaray xeerkan oo ah qodobkiisii koowaad magacaabid guddiga adeega garsoorka dowlad goboleedka koonfur galbeed. Laga bilaabo maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 25 Sebtembar 2020, wuxuu madaxweynaha koonfur galbeed mudane Cabdicaziis Xasan Maxamed lafdigareen uu 7 xubnood u magacaabay guddiga adeega garsoorka oo ugu horeeyo nambar 1 Axmed Cali Muuse, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya; 2 Aadan Mukhtaar Shuuriye, xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya; 3 Abukaate Derow Ibraahim Xuseen; 4 Abukaate Awukur Xuseen Xasan; 5 Abukaate Abuqaadir Cali Macalin; 6 Mudane Sheekh Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi; 7 Mudane Shariif Maxamuud Sheekh Xasan.
qodobkiisa labaad ayaa ah dhaqangalkan ayaa noqon doona mid ansaxa marka uu sayo madaxweyne cabdixasiis xasan maxamed afdigareen wuuna sayaxay wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu markan haddii aynu eegno dhinaca iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble oo daafuraya doorashada aqalka sare ee gobollada waqooyi ayaa isagu waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka isagoona baaq u diray dowlad goboleedyada dalka gaar ahaana 5 maamul goboleed amaba 4 maamul goboleed oo iyagu ay ku harsan yihiin kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya gaar ahaana maamul goboleedyada hirshabelle jubbaland iyo sidoo kale galmudug oo ka mid ah 5 maamul goboleed ee dowlad goboleedyada dalka waxa uu sheegay in wax walba lagu xaliyo markaasi qaab wadahadal ah waxaana dhinaca kale uu tilmaamay in ka wasaarad amaka xukuumad ahaan ay diyaar ama uu diyaar u yahay inuu qabto doorasho xor iyo xalaal ah doorashada aqalka sare markay soo idlaatana midda golaha shacabka lagu xijin doono arrimahaasi oo kuwa kale oo dhowra ayuu ka hadlay ra-iisul wasaaraha waxaan farayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka guddiga wax dooranaya odayaasha musharaxiinta in la ilaaliyo in la ilaaliyo cadaaladda doorashada saad la socotiin gobollada waqooyi soomaalilan waxay caan ku tahay doorasho hufnaan iyo cadaalad ah saas darteed indhaha iyo shacabka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayay idinku hayaan marka waxaan rabaa inay noqoto doorasho lagu dayan karo taariikhdi gasho dib loo soo xasuusto oo qof kasto meel kasta uu joogo uu ka hadlo cadaaladda iyo hufnaanteeda siday ku dhacday odayaasha waxaan iyagana leeyahay waad ku mahadsan tihiin dadaalkiinna kartidiinna waxaan idinka rabaa cadaalad dhammaanteen cadaalad aana deeqdo maantay soomaali keliya idinma eegaysa alla subxaanahu watacaala ayaa idin eegaya waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq uga diro saaxiibaday dowlad goboleedyada oo aan rabo inaan u sheego inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan aqalka hoose sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo 8 kursi ee ku hartay dowlad goboleedyada 4 jubbaland 2 galmudug iyo 2 hirshabeelle sida ugu dhaqsiyaha badan ee aqalka sare inuu isoo gudbiyaan una soo gabagabeeyaan sababtan taa u leeyahay wax kale maahan soomaalilan aqalkeeda sare markuu dhammaado insha allah waxaan rabaa taariikhda inay gasho in laysugu yeero dhammaan xildhibaanada aqalka sare ee soomaaliya si ay u samaystaan guddoonkoodii iyo nidaamkoodii saasna ay soomaaliya u yeelato hay-addii ugu horreysay ee dastuuri ah dalkana uu yeesho madax lagu soo hagaago oo anigana ila xisaabtamo anigana aan la xisaabtamo haddaan intaa ka gudbo xaaladda dalka alxamdulilaah maanta meel fiican ayuu marayaa doorashaan ku jirnaa carabiilka isugu dhow khilaafaad waa iska yimaadaan laakiin wax weyn ma ahan wax weyn yaa loo qaadanin wax kasta waxaa ka muhiimsan xasiloonida dalka nabadgelyada wada noolaanshaha shacabka soomaaliyeed waxaan farayaa inay ilaaliyaan xasiloonida cadowga shabaabna uusan ka faa'iidaysanin waxa tuhmada abuurayo ama qalqalka abuurayo ama escalationka samaynayo oo xagga siyaasadda ah wax weyn oo siyaasadda la isku hayo maba jirto qaybihii dambe ee barnaamijka falanqaynta siyaasadda ayaan isla soo gaarnay saaxiibayaal markan haddii aynu eegno magaalada marka ee xarunta gobolka shabeellada hoose cadaadkan kulan degdeg ah la isugu yeeray saraakiisha amniga ee gobolkaasi shabeellada hoose gaar ahaana degmada marka dumiyaha degmada marka cabdulaahi cali axmed waafow ayaa kulanka marka uu soo gabagabay kadib warbaahinta la hadlay waxaana uu isagu ka digay in waxyaabaha la digo kuwa amniga lasoo geliyo gudaha degmadaasi marka ee xarunta gobolka shabeellada hoose waxaana sidaasi oo kale uu isagu sheegay in baaritaano kala duwan la marin doono xarumaha shaqo ee ku yaalla gudaha degmadaasi marka ee xarunta gobolka shabeellada hoose waxaan kormeer guud aan kusoo sameynay guud ahaan degmada marka qeybaheeda kala duwan sida baraha ama maaragtay difaaciyada ciidamada ee ku sugan degmada marka sida nabad sugida 14 October sidoo kale saldhigga degmada marka guud ahaan waxaan
isku yeernay waa soo raysanay dhamaan hay'adaha amniga saraakiisha degmada marka ku sugan anagoo isla markaas ayto muxuu ahaa daba taagan qaraxyadii ka dhacay degmada anagoo safar ku maqan oo magaalada ka maqan qarax magaalada ka dhacay anagoo iswareysanayno iyo guud ahaan amniga degmadaba anagoo iswareysanayno waxaa isugu nimaday shir degdeg ah oo isla markaas qaatay saacadooyin oo aan u wada hadlaynay sida ammaanka degmada marka loo soo celin lahaa oona maaragtay loo hortegi lahaa falalka lidka ku ah amniga ee degmada ka dhacaya si loogu hortegi lahaa ayaan kasoo wada hadalnay wuxuuna noogu soo dhammaaday is-afgarad fiican iyo shaqooyinkii aan kala qadqaadanay dhammaan hay-adaha amniga aan kala qadqaadanay cid kasta meesha ay markaas ka quseyso aan ka wada aadnay guud ahaan intaas ayn tacaalaynu ku hakiyo barnaamijkii falanqaynta siyaasadda anigoo guuxa soo saaray halkan idinkala socodsiinaya saaxiibayaal kaamiradda iyo farsamada saaxiibka ark ayaa ka qaabiyna intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan kiise xigana waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafno.